soo dhawaada warka fiidnimo caalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo sabdi ay soo galayso ama fiidnimo jimca ah qodobo xasaasi ayay noo soo socdo fadlan dhali joog maxaa ka jira inuu iscasilay taliyaha booliiska soomaaliya islamarkaasina labadan beri laysla dhexmariyey inuu iscasilay islamarkaasina madaxweyne farmaajo uu ka diiday iscasilaadiisa hase ahaatee baraha bulshada ayaa lagu arkay xataa ninka lagu bedelayo taliyaha booliiska master xijaar wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayaa beenisay warar lagu faafinayay baraha bulshada oo sheegayay inuu xilka iska casilay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar islamarkaasina aada la sheegayay inuu taliyaha iscasilay wararkaasi ayaa saacadihii tegay aada looga hadalhayay baraha bulshada hase yeeshee afhayeenka wasaaradda warfaafinta ismaaciil mukhtaar cumar orange oo war qoraal ahay soo saaray ayaa ku tilmaamay kuwaasi inay waxba kama jiraan tahay islamarkaasina been laga sheegay taliyaha haddaba war saxaafadeedkii uu soo qoray ayaa waxaa ka mid ahaa waa been abuur sal iyo raad toona lahayn wararka lagu baahiyey baraha bulshada websaydada ee la xiriira inuu shaqada iska casilay taliyaha booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar waxaa baraha bulshada lagu daabacay qoraal been abuur ah oo lagu sheegay in taliyaha booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan xijaar uu iska casilay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya islamarkaasina gebi ahaanba uu la shaqayn la'yahay dowladda federaalk soomaaliya taasi ay tahay mid been ah taliye xijaar oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay inuu la yaabay markii uu arkay qoraalada been abuurka ee baraha bulshada la isku dhaafsanaya islamarkaasina ulajeedku yahay in warbaahintayada magaca loo adeegsado ayuu yidhi komantiyo sidoo kalena ay aada u hadalhayaan islamarkaasina websaydaha qaarkood ay been sheegeen ay been abuur tahay ayuu yidhi aniga ayaaba la yaaban taliyaha booliiska soomaaliyeed ayaa ku guda jira shaqadiisa uu qaranka u idmaday wuxuuna galabta shir guddoomiyey ayuu yidhi kulanka todobaadlaha ahee saraakiisha taliska isaga oo xog wareysanayay howlaha guud ee amniga islamarkaasina saraakiisha ka hooseysa ee booliiska wareysanayay bahda saxaafadda soomaaliyeed oo aan ku ammaanayno ayuu yidhi shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan waxaan ku boorinayaa in ay ka fogaadaan wararka aan xaqiiqda ku salaysnayn si loogu fogaado in ay lunto kalsoonida ay ummadda ku qabaan islamarkaasina inta badan ay soo sheegaan warar saxsan oo ku salaysan cadaalad si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa ilaa iminka la xaqiijin karin maadaama afhayeenka uu sheegay laakiin macquul ay tahay in taliyaha ciidanka uu iscasilay ay macquul tahay inuu qarinayo afhayeenka hase ahaatee wixii jira bannaanka ayay imaan doonaan fadlan nala joog dhinaca kale kenya oo samaysay ballanqaad la xiriira soomaaliya kadib guushiga ka gaartay kursiga golaha ammaanka ee awoodda leh kenya ayaa shalay ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee ka tirsan golaha ammaanka ee qaramada midoobay kadib markii ay codadkii loo baahnaa ka heshay tartankii kala dhexeeyay dalkaasi jabuuti maamulka nairobi ayaa wareega labaad ee doorashada heshay 129 cod halka jabuuti ay heshay 62 cod hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka kenya aadan barre ducaale ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqayn doono wanaajinta ammaanka caalamka gaar ahaan kan gobolka ee geeska afrika ducaale oo b b c da laanta afka soomaaliga u waramayey ayaa sheegay in dalkiisa aanu kursiga u adeegsan doonin khilaafka kala dhexeeya soomaaliya ee salka ku haya muranka xuduud badeedka ee labada dal ayuu yidhi waxaan u malaynayaa in soomaaliya ay ka mid ahayd ayuu yidhi dalalkii noo codeeyey markii aan musharaxa ka eenay midowda afrika arrinta badda waxay hortaalla ayuu yidhi maxkamadda caalamiga ee i c j soomaaliya waxay ogoshahay maxkamadda waxay go'aamiso annagana sidoo kale dalal walaalo ah ayaana nahay mana kala go'ayno ayuu yidhi aadan barre ducaale guusha kenya ayaa ka dhigan in bisha januari 2021 ay muddo 2 sano ahay ka mid noqon doonto 15 xubnood ee golaha ugu awoodda badan marka laga hadlayo ammaanka iyo xasiloonida caalamka go'aanada ay kenya ku lug lahaan karto waxaa ka mid ahay cunuqabataynta adeegsiga awoodda militari si loo ilaaliyo nabadda iyo weliba doorashada xaakimiinta maxkamadda cadaaladda adduunka ee i c j loolanka xooggan ee dhexmaray kenya iyo jabuuti ayaa daaha ka rogaya khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ahay dalalka bariga afrika soomaaliya ayaa taageertay hamiga jabuuti ee kursigaasi kadib markii uu dalkaasi yar ka hor yimid go'aankii midowda afrika oo ku taageeray musharaxnimada kenya soomaaliya iyo kenya ayaa waxaa ka dhexeeya muran ku aadan xuduudaha badda labada dal islamarkaasina iminka maxkamadda adduunka hor yaalla si kastaba ha ahaatee kenya ayaa laga yaabaa mar haddii ay carooto inay u adeegsato kursigaasi maxkamadda a c j islamarkaasina wax walba ay nafta ag dhigto siday ugu guulaysan lahayd baddayna soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee waxaan rajaynaynaa in sanadka dambe aan badda ku guulaysano
fadeexad culus iyo musuqmaasuq weyn oo laga helay hay-adda NISA, isla markaasina qabiilada Soomaaliyeed kala soocaysa, dhallinyaradana kala soocayso. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta ayaa lala wadaagay qorshe halis ah, isla markaasina ay ummadda Soomaaliyeed u kala eexanayso qorista ciidamada qaranka shacabka Soomaaliyeed uma wada sinno, isla markaasina dad dhallinyarada maalweyd banaanbaxayay lasoo bandhigay ayaa waxa ay ka cabanayaan hay-adda NISA. Waxaa baryihii u dambeysa magaalada Muqdisho ka dhacayay banaanbaxyo ay ka dhigayaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka cabanaya in hanaan musuqmaasuqa lagu sameeyey shaqo ay u doonteen hay-adda nabadsugidda ee NISA. Labadii sano u dambeysay, NISA waxay qoranaysay ciidamo fara badan balse ka duwan hanaankii loo mari jiray. Qorista ciidamada waxaa soo baxayay in dhallinyaradii Soomaaliyeed aysan u sinneyn ka mid noqoshada ciidamada qaranka. Warar lagu kalsoon yahay oo ay u xaqiijinaya calansida media in NISA ay ciidamada qaran u qoranayso qabiilo gaar ah sida Biyomaal, Raxaweyn, Daarood iyo Shiiqaal, halka qabiilada kale ee soo hara lagu sameeyey eex iyo musuqmaasuq, isla markaasina dhallinyaradii halkaasi foomamka buuxiyey qashinka lagu daray. Calansida media oo dabagal ku sameysay habka loo qoranayo ciidamada qaranka ayaa ogaatay in aysan jirin wax habraacay oo u siman yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Taas beddelkeeda waxaa la buuxiyey foom diyaarsan oo lagu qoraayo tilmaamaha soo socdo: kow, waxaad qoraysaa magacaaga oo buuxo ama magacaaga u saddexan; labo, waxaad qoraysaa magaca hooyada; saddex, waxaad qoraysaa lambarkaaga; afar, waxaad qoraysaa da'da dhalashadaada; shan, waxaad qoraysaa qabiilka aad ka soo jeedid; lixne, waxaad qoraysaa qofka damiinka ahi. Markii foomkaasi la buuxiyo, muwaadinka wuu iska tagayaa. Kadib, kooxda diiwaangelinta ayaa bilaabanaysa inay kala shaandheeyaan dadka iyagoo u kala soocaya qabiilada. Taas beddelkeeda, qabiilada aan la rabin waxaa laga reebayaa liiska lasoo saaray in loo qaato ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed, dhallinyarada kale ee qaab qabiil looga reebay waxaa la leeyahay idinka xulashada ayaad ku dhacdeen, isaga taga meesha, isla markaasina foomamkoodii qashinka ayaa lagu darayaa. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo waxay siyaasadeysay qorista askarta ka mid noqoshada ciidamada qaranka. Sida kale, deeqaha soo gala dowladda federaalka Soomaaliya uma wada sinna gobollada dalka, isla markaasina gobollo qaar ayaa si gooni ah loogu badiyaa. Si kastaba ha ahaatee, fadeexadani muddooyinkii u dambeysay ayay soo socotaa. Se ahaatee, iminka ayay soo ifbaxday hay-adda nabadsugidda ee NISA ayaa fadeexad weyn iminka dhexda kaga jirtay, isla markaasina dhallinyaradii Soomaaliyeed ee doonaya inay dalka difaacaan qabiil ahaan loo kala soocanayo. Dhinaca kale, wasiir Sabriye oo shaaciyay in guul laga gaaray shirkii Jabuud, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo u warramaya wariyeyaasha ayaa ka warbixiyay shirkii ugu dambeeyey ee guddiyada farsamada ee wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ee ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Wasiirka ayaa sheegay in kulamadaasi ay u dhaceen sidii loogu talagalay, isla markaasina laga gaaray guul horudhac ahi. Sidoo kale, wuxuu tilmaamay in lagu ballamay in labada dhinac ay isu soo dhowaadaan kana wada hadlaan sidii loo dhammaystiri lahaa kulamada soo socdo waxyaabaha miiska saaran. Mr. Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa intaasi ku daray inay ka go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya kungaarista wadahadalada haatan dib ugu bilowday dalka Jabuuti. Shirka ujeedadiisu waa in dib loo bilaabo wadahadalka labada dhinac. Waa howlo adag, waana dadaalaynaa oo waxaa naga go'an, ayuu yidhi. Waxaa naga go'an ka gungaarida waxyaabaha miiska saaran ee guulaha hordhaca ahi laga gaaray, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo guddiga dowladda federaalka iyo maamulka Soomaaliland ay ku sheegeen warmurtiyeedkii ay soo saareen 15 cisho kadib loogu laaban doono gudaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si loo sii wado wadahadaladaasi oo dib u bilowday toddobaadkani. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiye Mursal oo xalay dalka dib ugu soo laabtay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo xubno kale ayaa xalay dalka dib ugu soo laabtay, ama gaar ahaan magaalada Muqdisho. Labada mas-uul iyo xubnaha la socday ayaa ka mid ahaa wafdigii madaxweyne Farmaajo ee ka qayb galay shirkii ka dhacay Jabuuti ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Wafdigani ayaa 4 maalin ee lasoo dhaafay Jabuuti u joogay wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland oo xalay soo gabagaboobay. Shirkii wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ee ka socda wadankaasi Jabuuti ayaa lagu kala saxiixday heshiisyo ka kooban 5 qodob, iyadoo qodobadii ugu muhiimsanaane loo soo saaray guddiga farsamo oo labada dhinac ka kooban.